كمان تناطن يلا تبتيان كبير قاسي وأون كبير ذا ومدة سومالين لابد قال كلنا يوي أيو كم يتيهاي وعصاب حي سنة في كوني السرال بقولي كوي ستيتن كي وقتها ولي تلك قديه سا أيام شوقي شاكاهان هدير لسي هذا برسل له فهمو تدك وحوغا ير وير ده هو قادة أن وقتها دولديه ريد كهاي تلك هايستين أيان من كقوس تيدلك أو إسكندو فيو ملا نوروي أو إسكندنافيا كان يلوك بس كسوقت تبعنا سو ما ركتي مر بميل كدو في أو ميل كدجي أو ما ركتي وحبك عن تكودي جواي فوقتي أو كي من أو حقولا نقدا أنا تشيل حق أنا هتلا يكلوا عن وحبا ما ركتي كجاي من أيوم باون ما ركتي تبل ليلي هياي وارنيو ماذا حبا ورو هيا دلكي كعام با كردا شيو sikale kuma garatiide maartay de waa dulidi barwaaqa ka dhacday oo togag malaba soo rugmaday oo adigu de wixii la waraabin jiray ninkii wuxuu iska dhigay malaa wuxuu qaatay in ilaahay xil furtayo xil walaahi waa sanad ee muddo badan qurbaa waa joogtay waxa ku suroobi waayay waa batan maartay de meesha aad ka timid roobku ku daba maray bal carradii ka warto halkii uu ka soo degay dabeytan markuu dalkii soo galay wuxuu sii barwaaqa reerkii aad ka timid qoyskii kaas oo ay idla afar fardaynay ayuu boolaku sheed wuxuu ka arkay nin meel dab ku shidanayo kaasoo wara baahnaayo tee waxba lama soo degin xalina malaa uu dib jiray kaasoo yiri barota ninka dabka shidanaya aad warna ka qaadatid bal inuu tilmaankaasi reerkii meeshu jiro ee bal kale waxbu karsanay wuxuu karsanayana hadla aad la quudatid laakiin ninkii markuu uu yimi wuxuu noqday walaalkii kii uu reerkii baa kaga tegay sheekadu halkaasay ka amba baxaysaa inaan ma doonayo halka u dhaafo waayo xiisaha ka lumaya dhadhanka ka lumaya hatiyaan aan wixii macnayay laakiin waxaan jeclahay hab sheeka abay u socotahay ilaa maanta afka ka tirin maayo tegi maayo waxaa soo cajalada baan ka tegayaa inaad wax badan dhegaysataan si aad ujeedada u heshaan waxay ka hadlaysaa dowladda soomaaliya ka dhisan ee ninkani aynu sheegayna ka madaxda yahay chaaliskii ayuu heshay dalka inay madax u noqoto oo malaa sharaf iyo taariikh u noqon lahayd haddii ay ka jawaabto baahidii dalka iyo dadka laakiin siduu uga doortay maaragtay wax yar waan micno lahayn ama inuu xogaag yar uma haysatay boobo ama inuu qabiil qaran uga diga rugto qabiil u diga rugto qabiil iyo sida fursadaasi ay uga luntay markiiba ay u dhaaftay dabadeedna uu marba suu fiixan jeesi ugu guntayo bal si uu u soo celiyo fursadii ka luntay kana sabaynaya sidana yeelaya hadii ilaa ka dhigo waa karo fursadii maalintaa luntay buu ilaa maanta daba taagay buu isleeyahay bal inay maalin maalmaha kabada gacantaada ku soo noqoto isku day markaa waqtigaas waqtigii maasadii deele la odhan jiray ay dalka ka curatay deeleedaas ayay daba socotay tani magaceeda waxa leedahay dibadiyaal labadaa nina walaalaha ay wada hadlaya midna dibadiyaal baa leeyahda waa kii dalka lagaga tigay midna waa kii dibadda u dhuufo waxaa la yidhaahdaa duleed deelay karaankeed inkastaanay duuduude manaha wax ugu odhan hadalkana u duur xulin ama daaqsin geel marin duc qurayshi fayse dhanka kale ma daaway ma sharaystay kuma duxin dhiga dilicsan kama helin ma hirgelinta buubtii doodiina lama garan ama waa la dalacsaday lama baanan doogtii dakharkiina lama dhayin wuu sii darsanayaa daldaloolkii sii korodh daba keena faalkii ku dayo xidigiskii dugti xeegadiisii dildilaaca maradii wax la sii daneeyo la dugsado ka weynaa misna daylo bixisada dhowdhowdu kama degin gaariyow dabuubtiyo la dardaarankeennii doolaala dheeraan tiratire ka soo qaadi dabaqyada dhunkaasha ah ninkii duubi kala baxay durba soo rogaal celi dooraalayaashii weli way istalbanayaan damiciyo hunguridii sii durug hankoodii darka laysu mari waa xaajada dillegantaa weli dowliskeedii dandan buu ku dhacayaa qalinkii iyo dawaadii weli way istul yaaliin dulfiqaarna lama dhigin qubanaha la duudsiyey isagana dagaal faran daayeerku laan buu weli dacalka haystaa bahal ceerin daywaa
أنا وحال إيدي ريداران تجدبتو نبر هذا دمقان أيان هاد بدعر كنورين إلى داين أبد كيدا وان كان روحيا فالله قدر يا مكتوب بحسن انت عندي بشي قاوها دمبرسادة إرمان تاس أديقا هال دور كيوسوغا انت ديري دالة ديركو خلاك حيو مبادر دينكيسيو درتا لوغا ديريو dillo ugu abtiriyo dantu waxay u magan tahay darka files dhaafiya daran door shubite inta ay lu dirtiyo dood wadaag leenahay dabra erinta heesh iyo shaxdaleynta toogashada hindisaha godkan digu ku dambe rashiido rashiid sheekh abdullahi wa ninkaan ku hal qabsaday waa nin aanu saaxiibnahay dagaalku aan dagaal wadaag leenahay hindisaha godkan digu ku dambe rashiido jira waa ilduu faajir tahay gu siitay waxa la yiri nin doolo beriya dibadda meero tani baajin weydaa caalwaa dib ugu kacay degelku cidkuuga fadalkiiyo durduradii wuxuu dacal ka soo galay door yaalle waagii didibkii la oolaa daaqsin buu ka halacsaday dayra dhaaf nin jiilaal shitayda gudba waaweyn taqsin buu ka halacsaday dayra dhaaf nin jiilaal shitay dogobo waaweyn waxa duunka hoosiiyo damiciisu kula faqay ninkaa daartay xaabada wuxuu degamsan baa jira lugihii degdegayuu u duwaday dhankiisii isla doonasha ilaah duubku waa walaalkii waa ninkuu dad iyo maal dumadiisa kaga tegay durba laysku soo bood degdeg laysu gacan qaad wuxuu yidhi bal soo durug hadalkana i deeqsii marmar baan daraadiin degdeg iyo kalgacalada odhan jiray ma duushaa meel bay daloosho daltabi ay hayse duni waa ku dhaqanoo dareen lagama waaye degmadiima nabadba yaa odhanaya kii dibadda ka yimi holiyo ubaa haya reerkii iyo aabihii iyo hooyadii iyo wadunidii markaa wuxuu yidhi reerkii ka waran horta dalku ha dambeeye wuxuu kala deeg jawaabta ninkan waa nin shan iyo toban sano daa kooyna hoos joogay oo soo gubtay oo aan atray kan uga maaragtay damqashaba ku hadhin moogtay ninkanina waa nin haddii laykan uga duri dimuqraatiyad iyo nolol iyo hadal iyo wax jiraan ka yimiyo sidaa u laba kaclaynayo weli laaylaya moogtay markaas mandhaaf weyn ayaa meesha ka dhacay wuxuu ku soo gooyay hadalkiisiya markaa dare duni waa ku dhaqanoo dareen lagama waayay degmadiima nabadba reerkoodii wuxuu yidhi dareen ma leh degmadana shil kama dhicin dadna waa fayow yahay bal hadda markaa xusuusnow wuxuu yidhi dareen ma leh degmadana shil kama dhicin dadna waa fayow muxuu ninkaasi sheegay nabad buu sheegay soo maa markaasaa ugu horeysa ninkii yimi inuu maaragtay nefiso oo fadhiisto oo tigo kuyo doodigaygii dardartaan u yeelaa iminkaan dabcinayaa ninba dabada meel saar warku sii dabayl raac laysu daadeg toyashada markaa muddo dheer meel ka maqnaataa tibaadee la yidhahdo nabad baa jirta markaa waad nafisaysaa waad fadhiisanaysaa dabadna waxaa laga yaabaa markaa in loo galo tafaasiibil heble ka waran iyo hebel ka waran iyo hashii heblaayo iyo awrkii hebel iyo sida yani markaa qofqof iyo waxbaa loo gelaya mar haddii nabad guud la sheego ninba dabada meel saar warku sii dabayl raac laysu daadeg toyashada wuxuu yidhi hal ii daran wuxuu xusuustay ninkii dibadda ka yimi wuxuu yidhi hal ii daran goraygii dufka lahaa ma rakaatay doobtii shimbiraha ma didiya shubel guriga ka tegay wuxuu ka tegay goray yaroo dhala goraygula marka dambe u weynaado sida libaaxa u ciyaa wuu guuxaa markaa goraygii wuxuu sustay wuxuu walaal goraygii yaraa in guriga beygii kaga tegay guuxii ma bartay wuxuu yidhi dabaalkii sorry wuxuu yidhi hal ii daran goraygii dufka lahaa ma rakaatay doobtii shimbiraha ma didiya wuxuu yidhi kudaaya ma taqaani wuxuu yidhi kudaaya maxaa daaray buu yidhi wuxuu yidhi dabaalkii lafii daabad qaarkood saw duleedka kama helin dufku bixi wadkiisii duquniina guraya nacasnima daldalaya dabadeeti eedya iminkana muxuu sheegay wuxuu sheegay in awrkii
يعني قرأي يوحي يقول انتي محاك كل عيب ويوحي قال له ما نحرس سوكا او كلف فيه سين تو دولادك كهري لقاية بيتنا كل انتي مركاني مكلم حاس سوق علي او كي وحي يلي دول باداني دوني دي اللي هرانشري من نفع كتير مسوي دبودو دوقة عيرة باهلة وأول كيم حاكل عيون يدب شراب هالباهلة مسديك على قشيبه وكويت داين كيس يدب بيدا فسي يسوي دوق تي لوق على دعدي أدوقي إما كلام حوش هيك أول كيم حال لقوه محي وديك بالو أحمد فنبي مشكلة في فرد بدرة إما كلام ديك بالصوب حي ويدوق يعني دك تي أبو سيد تشري سيقول لما تبوك جيري كوية سبن أمورا الدوح تبايا قديسي انتي آن دوق دباهو يان انتي آن دوق دباهو يان دفرا ويرا نقول دعايد دولا كل ميا دواني كنا بات الشاقي وحو يري مطاعتنا مر بدي كاني سؤالش ده مو بكون حياة موقتها، وده كيش أقول لكن مكو حضرتي كنت دراي، مركز يروح يري متى هذانا، وهو يبي، كوي دادلة أرودية، دادلة إسكحورية، إنت هم دنا بدا هذه أوبت كيو دورية دي دهري قاعد لقى شري سبح كليه دو دو لقو دري الحبالة، إما كلام حوش يعني، من كم بايل عروت يسي أردمي، أيسلاند تبكو ريسي. وحو يري طبي شضي دي حي مدوبة قبل كي دمويان دا يرتيع دوني إياغنا دعدودي مطلال بنامبا فرقا هالكا سادي لو وين وغور ريسي لأن أوبت كي سيبان عيدي كارين كوية دوما حاق دا كوية دوما حاق دا انتان دهانا انتان دهابة دادي دولا الرعي لو تري إما كان حاس كي سيبو شان كل إيه كنا دوما ليس إنتان قبل ده هذه أنت تنتير ترين إيه كنا كده بقى يقولي بحكم سترى إيه كنا كده بقى يروح آخره وتجي دوجوي حسي دوجوي حسي ترجم واي هذا الكي إنه هنا استيتا بركه حتى حسي يكو تلاقي كيسي واي كويدا ام سوري قال هذا بركا و خلي جوغني markii u haaska sheegay markaa suudi kuyada habadeedii iyaduna madduug ba maxaa loogu dawqalay haaskaygina maxaa ku dhacay madumaashiday ba markaas u yiri ta jeegaysa kuyada waaban daalay sawti duleed oo jin dagaagay maagtay aqalkii ka dumisay lagu helay dambiga culus sawti la doorshay dalan dooli laga dhigay duugowey xisi digan waayay hadalkii indhuhuna istaytay wuxuu yiri dad yaa haray maxaa duunyo weli nool kuya duunyadeenni daratiyo kud weydii dadna waa noo qura ma ninkii nabadda sheegay duleedoo yaqiinsaday inaan guul dambaysoo lagu diirsadaa harin ayaa deymo muruga aa dibna jiitama iyo deelqaaf ku yiri ciil danab iyo wajaaf iyo daacuun ku kala goo reerkan daaha loo rogay dubbihii ilaahay darandoori ugu dhacay danda guugan laga dhigay miyaad guul daraystow nabad iyo dardaan iyo igu tiri dareen male waxaa duur xulkaagani kaa daran yahay sheeg dibadyaal kal adagah wa ninkii meesha iska fadhiya dabka shidaayay naxariisi kuma duxin damqashada walaalkii weji daban weji duban ku baabiyey afta buuran kula hadal ma degdegin jawaabtii ducdan iyo ducdaas dhowr dib xusuusa ugu noqoy nagashada ku sii daa dabkii xaaba saarsaar madax diiran baaqbaaq taataabay daqarada qosol buu ku yara daray way iska daga garjiifadee xashu la soo kacay ninkani dee waa nin wixii dhacayo ninkan waxaa gubaya reerkoodii yaraa isla in dalkii iyo dadkiiba markuu arkay walaalkii siduu u laba boglaynayo siduu u xantanayo awel way iska fadhiya ayuu maaragtay yidhi haddaba ninkan dee warka u dhiib
wuxuu yiri degmadayada dibnaha la cunaya qosolka la deexda adigoo il dabaya dadku inaanay ka garan mise lagu dadaalaa kaldunuun cumooye waxaad booda doorka duqri looma oran karo marka aad duleedow sidaa doonto weydaan sidaa diida yeeshaa wuxuu yiri degmadayada si dareenka garashadu aanu nooga noqon duug dawrigan hayinahayn ma degmaha indhaa qabatiisa waa u daboollaa waanu daadahaynaa wuxuu dayba bogan laa dulmar bay ku gaadhaan kadhagu daloolaan dabagala wixii dhacay xanta durugsan heli karaa dooca wow gufaynaa deeqsiinta hadalkana farahaanu diranaa iyagaa ka dooroon dibna sheega godobaha ha iska degamsanaatee yeedhow dam weeyaan wuxuu yidhi degmadayada roobabkii ka di'i jiray diriradu ma baahaan dalka uma sinaadaan annagaa daruuraa deebaanka hayno meeshaanu doonaa lagu soo dabaalaa dooxaanu seeraa dayr oo dan marinaa hogolaha daruuraa marka ay ku daataan deegaanka saaraa waxaa doo ka soo baxay yaa daaqa ma ogtahay yaa daaqa ma ogtahay inta doonya dhaqatadu ducol ruug tidhaahdee markay xaabka daaftiiyo inta dacaydu gaadhiya daabgaabta laasaan dhirta hoose diirtaan xoolaha darleefkaa jeeyaha dul saara ee laamaha ducnayda ah damacfuul ku goostee daamankan wax sii marin diro waxay haleelaan gawsaha dalqada kule halka dhaqaalihii dalku maraabuu ayuu ka hadlayaa cidda qaadata wuxuu yidhi degmada iyada ninka ragga daryeelkiis ama duubka sharafta iyo darajada la siiya dabar iyo nac weeyaan ninka ragga daryeelkiis ama duubka sharafta iyo darajada la siiya dabar iyo nac wow iyo dabar iyo nac weeyaan darba wow ma dhaafaan deldelaadu xeer male kol haddaan xaq lagu dilin dembi meesha kama dhicin deera deera ma herdiin samadiidna loo qaad maydka wow baroor diiq dumarkana hugoodi iyo diibkoodu waa weeda carbay ku dhaashtaan wuxuu yidhi degmada iyadu boobka way la dirirtaa in la duro garsoorkiiyo in la dumiyo ma ogola badi waxay danaysaa dadku inay sinaadaan kifadaha dalooli iyo miisaanka dalabta leh waxaa laysu dacal furay dibindaabiyo maahe waa daryeel sida uu yaal danyar loogu talagalay si aan laysu dabagurin dulmiguna xaqa u cunin dayaxaanu awdnaa qoraxdaanu daahnaa nuurkaanu daminaa dabadeetu fulinaa sharcigii dalka u yiri bal hadda sharciga la fulinaya eeg hadda yaa dabadeetu fulinaa sharcigii dalka u yiri cir da furay habeenkii dallad baa la qaatay iyadoo habeen aan qorxo jirin roogna da-ayn dallad baa la qaatay hadda waa gudcur dame wuxuu yidhi degmada iyada dahab baanu shiilaa lafta dhagax dixeedkiiyo birlab aan dubnixin oo dabcin baanu shiidnaa derbiyaanu fananaa daaraanu taagnaa digir iyo galley iyo dalag baanu keennaa daacaddaanu beeraa in yaroo dalxiiska iyo wariyaha damfulinta iyo ninaan ragaan loo darraan kari lagu dagasho mooye isku duubnideedaa dekadaa la geeya dunida ay u dhooftaa daacaddii dalka siilay waxaad moodaa in dalka laga dhoofinayo daacaddii wixii daacad dalka yiilay oo ay khiyaano isku soo hadhay dulmigaanu gadanaa dibadaa ka keena waa dabaqabsiya garo annagu daacaddaanu beerrada bay todobadda loo iibgeeyaa wixii dulmi adduunyada ka dhacana halkana loo soo iibgeeyaa dabeetana isagoo dabaqabsiyaanu anagu ayaanu gadanaa buu yidhi qabqabkii iyo durbaanada daran doori dhacayaa way iska doo bilaashee diyahaal ma reebaan yaa dayacbeel ma haynee dundumaanu maydhnaa sida ogaxda diinkaa daymaduna koristaa wuxuu yidhi degmada iyada cudurada dilaacee dadku uu qur-aanka iyo aayaadka diinta iyo daa-inkay ka magan galo waaba lagu ducaystaa radeegata haddaanaan dagaal ridin ama ciidan soo dumin dawliil ku naaloon da-da soo kacaysa iyo doobabka iyo hablaa gadin ama duul xiryo u goyin ama keenin daacuun ama daadad soo rugin webiyada durdur ayaa jiilaal wax naga dilin dabadheerna salabayn deegaanyo nagu dhaban miyaa daasadaa maran dirham noogu dhacaya dabatii marna daad lagu dawarsanayay badaha adduunka marna daacuun marna abaar marna cayn sidaasaan ugu noolahay buu yidhi wuxuu degmada iyada ruuxii la duugaa marka laga dareer uu dardar soo ceshaayo dib u soo dhashaayo dulba looma shxarada wuxuu yidhi degmada iyada dadku waxay la yaabaan danquntaa u fara badan nin intuu saaka kale xafiis tagay oo muraad kalaha yidhi muraadkayga way soo dhammaaday ayaa wax lala yaabo ugu fara badan wuxuu yidhi degmada iyada duleed joogta maqashiya kahagrada madurugtada ayay geelu dirataa wuxuu yidhi degmada iyada dibida iyo weylaha waxaa dhala dameeraha wuxuu yidhi degmada iyada waxaa jira duleedow
habar doobir kulu lo dherer kana dijaal ee dadabkii ballaar kana dhirka garay ka xoogay waa nidaamkii markaa jiray dhakaday il daafto dawo karin ku leedahay mar inay waxdihaato uba daadahaysay si kastaba u doonto markay ciil dilegantay 70 dayrood deedan iyo si daalacan nafta damac u gelisay baryadii ka daashaa rabbi daay weeye ducadeedii ka aqbalay rabbi deeqsi weeye ducadeedii ka aqbalay aan afweyne intaas oo sanadood buu kuurka ugu jiray inuu maalin maalmaha ka mid a kursiga fadhiisto marka habarba halka laguma tirayo da'bay wiil guracan oo falan oo derderan oo dembi iyo xasarad badan curad kuri dambaysna a dirqi iyo si fool adag hoosteeda laga tegey marka ilaahay markuu jaani siiyey ninkii iyadoo hadagantii digta qalabka reerkale kaga dananinayso dama guulaheedii u dabaal degaysaa suulcay durduriyo dubur buu ka xulaya fursadii la siiyey de markuu helay meeshii qabsaday waa idinka ogaada wuxuu u jeestay dee hugun iyo durbaal iyo sacab iyo mashxarad mogti dabeetana wiilkii yaraa isbaa midaan khayr lahayn oo suulcayn baa la odhan jirayo show isaguna markiibaa maaragtay fursaddu markiiba way ka luntay damdamtii iyo mashxaladii iyo darambalkeedii miyaa dhiilla darartii iyo dugay lagu gunaanaday daaduunka ciilkii dib waxaan u dhici karin duqdisow khalaawaha wax kastaba iskuma dayin dulcana umay xidhan kolba dow shixnadan baysan qadhaha ducdeeda hadba ruux la duushaa markay dayma bogashada isha daawisiisay qofkaan duud carale noqon taad xor ku turta waa kii talaysoo noqotay markaa barkana ku day barkana sidaad rabtay yeeli waaye dejiyo ka qaad xilka barkaana keen adigu waa kii sheekadaa maaragtay ku mashquulay ilaa maalintii duraa sidaba duleedow xaajadu duduuciyo deji iyo dulgee tahay buu yidhi kana saar kana sii ninka dalawadiisi duhur geed ka seexdee dib jirtay habeenkii bahaluhu durduurtee markuu daydegeedii dalagdalagta raacdada ka duldhacay raqdeedii runta maganistiidsii indhahana dib ula noqoy ruuxeeda doondoon dad kaleeta weydiiyey waa fursadan u raadinayo mogti uu ogii halkay ku luntay haddana igu ku leeyahin wadahadallo iyo nabad iyo somaacaynkan iyo sidan iyo sidan iyo sidan wuxuu yidhi degmada iyada dambar laguma maali darxumaa ka olosho dalawadu nin moogow may karin dadkeede waxaa loogu dawgalay ninaan daawa xidhin oo doofaara dhiqi jiray waxaa loogu dawgalay nintu raad xujaysnaa shalaytana u dawfalay inuu doorkan maanta dhagar iyo dil iyo dhiigta kanooyin badan galo isagaa dirkeedee sinjigeeda doorsho doobigii lama qawili isagaa duleedow danyaraa saboolka darkumeehanowgiyo dildilaanka hirtiyo xagaldaaca ugu wacan duluglaha ishaystiyo dibiyada hirdamayaa dhexda ay ku shaxayaan waxaa damashii weynay dhigta looga dabar jaray durba haysu muuqdaan kibir haysu dooxaan dacawaa basaastoo dufan looga shubayaa doohdoohdu waa been nin dalaabsan baa yidhi waxay daaran tahay waa isku didi ibliis oo mid ahaan duxdiisa iyo daribtiisa noolloog daribtiisa noolloog degelkaad xusaysaa madal buu ka weyn yahay naf adaa u dudaye afku sooma hadaltay yani reerkan aad aniga igu canaananayse rogmaday madal buu ka weyn buu yihi adiga adaa weli hadliba karaye aniga afkayga uu hadal daayay buu yihi kuya dabalikaalo kiibaa markaa quustay dibadda ka yimi kuya dabalikaalo waa laylahee dad baaba'ay waxaan doogsan cararkii diihaalla orodkii habeenkoo daloltegay socodkii iyo dawaafkii dibmacay madkaygii deli iyo jar kala dhacay yacni wuxuu qaadan layay intuu dhul soo maray iyo intuu marba meel ka degay iyo intuu marba xero qaxooti galay iyo inta marba haddii lahay ka dhigo ya kuya dabalikaalow allaylahee dad baabaay waxaan doogsan cararkii diihaalla orodkii habeenkoo daluultegay socodkii iyo dawaafkii dibmacay madkaygii deli iyo jar kala dhacay wixii duux rogmanayaa igu daray badweynteen daadxoorta iga dhigay waxaan reer idiir neceb ku dib jiray agtiisee da'day gacanta hoos dhigay walaa sheekadu idinka igu socotaa iminka da'day gacanta hoos dhigay qalo iyo dirsooc iyo waxaan diif la golongolay dalandool u yeelaa daalaadhacaygii rugtaan soo dugaashaday miyaa ii daraataan ugu imi dardaar werin maantana degaankay ma dagaar u guurbaa iyo diilintii guray yurub oo dhan buu soo maray dabeetana meeshuu kusoo noqday rajada ka filayna waa tan looga dayriyey marka wuxuu meeday hadhe ma jirtee de maxidigaha cirka iyo dagaar iyo diilinta guray iyo habaarqabahan iyo waxaan xidigaan dusha ku aragno
ما ترى محل كاسة غرتها بويدي تعاد بو مارك نوح عن كيدي صوح عندها شاكب دي بابنا كسو قوستي هل كي قراهي دو مارك اسمال اينا يرواتا صو كي اوغوين والالك اواكا يدي وحلالتا بركاسا صو على على جنتي وعلى على الحنون اللي ويا روتا بركالا الشيخ لكن با هل كفرديا كي باو جواري وحو يري دولي دو دي للي دا كوهيسا انبا ايمتي استاقا قولي سو كي دلك جوغينا ودلك حبا كوهيسا ايو شيغي دي للي دا كوهيسا انبا ايمتي هينو انتي اي دبايلوه هدبا ميل دلالي داديس كوبيغا يين وحي داد مهيغان دل شيشي يا كوغو فراي كوغو فراي نبطان كنونا نحن با دوكسان ايو انبا دايرا كوها دي مديا لكونا بحي دكسيغا انبا بينا يا قعما دالي سوي يي إن دحين أنا كلام بحيل ملا تاوي شدة جود دون شيء يقول كوكو فيلم بول أنا قبها الكلام اللي قلت تني هي ذلك هوي إن أنا حكوا هيسن ملا ما ركت مو خيكة واتكارتا حتى تي تي ما أنتم تاد كاتشلا ما كاد يقول عير عير سو بل نك هاد أتهي الدنيا إيه حاجة سو دقي سكنا دار على الراعي حتى تي تي ما أنتم بل نك هاد أتهي الدنيا إيه حاجة سو دقي ساداش كوكو دراي إذا تي صدايمو ولا جيم بقى حط الشيك تبقى نوتي معدان أنا قبل نوسو دكتورو ويا حق غلو عينك ويا حتى ديدي ما عنده بني كذي تهديني يا حاج سو دقي سادة شو كوك دراي اسمه تيس الدايو دبويش بني كهاتي اللي ترى يا من كيدور كعيد عاد وفهم كل سوري وانا كي كي مدي بدي هل كود دالع هلي لا مركي دايو كل سيكو عي انتو دو بقوسي يطيب اللقاء عن دوفتي هل تخلق عسوك قوسي أمرك عروف تلا اللي قوم وقتها أمرك قوس هذي يقول عروف تحل اللقاء أمرك تقوس كذي أنت دوا بقوس يدي باللقاء عن دوفتي في الرحارة كوها وشو أيوة ده أمرك هذي يقول كلا اللي جرها ده لوك أمرك أنت تقولي سواق ثمان في لوكي ولوكي حردة وحوي يريد المال ده وحوي سكاني ويا هذا هو حندل ككاد عاية وكشة كينا يو إيه سيدو سكبا فردية عن وشدا لا بشر لأن إنه حصل كلا كل عام حل في لي إنه قريف تموت قال له وحوي يمد دنيس لا أقول ركمتي iyey niki la hayo ka fadhiya oo tabka iska shidanayo aan maragtay wajigiisa sabab wax laga akhriyay aanay ku hoolin aro iyo naxdin iyo murugo iyo dareen iyo tagaan midaan wajigiisa ku qoray marka labadii sheekay isugu xilmi waayay sida ninkani u fadhiyo iyo wax ku dhacay wuxuu yiri dulmanida isla gacanta keenida aaway dowladnimadii iyo doorarkeedii madad baan arlada jirin من بادراتي وتداب حرنتي عكو آرن دبتدا إيه دو حتدا باس دبر ما أوكو يسان دب سب ما تراهدان نفتا ديقو بحسان عالك ورف كطيدان وقاطي نكا إلا رجيد الهي لكن أنا لسكو بدين الأوان المارك وحويري دق مدى يدو دير نوي أكاتا ترين وي كاسي منتهي دوق نوي قدبونتهي دوفنا وي كعادتا دورنا وومدودا لبنا وي كدررتا حلا وي دريشا دبق لسيدي سيا تدغل وي كأدكتهاي دن وودكتا تددا أكلا فغان مناكلا تبغاتان تيغادا تددا أكلا فغان مناكلا تبغاتان تدباكو كلا حلان كلا دروب سنانتيو تيغادانا نمباشي داي تودو كهوريا رقين اي كداميان دن نغودو فرايا قاس باي كترايا ميل دادو باهنيد لاس ما هي وما تري وحولي وي قولي هرب إلى كنتي نبغى حق بيستا إياه نكري تلي سيني والبوي كادك تهيئ انت راع سنة لكن مشكلة باكر تبودي لبنا وي كنت رشا اكسي وما دواء وما تري يعني واجب وما دواء والبوي يري كرتا ما يريد كري وي لكن مشكلة تالو كبر مي وحولي يري انتي وحوض على حيد نكا وذريد الهيد ايوم باكو هشين ويدي إلا وذريدو تبعدنا إن بايساك إلا سوى صفاتي tabeedna labadii inoo dagacmo isku daalay oo sidaas uu yiri qalabkii afweyn adeegsaday oo baay qolay iyo baay magana la adeegsaday waayo isagu wuxuu adeegsaday qabiil si aan loo ridin marka hadii laysan dorido oo qabiil la adeegsado waxa weeyaan waa waxaan dhici karayno hadii goon qalabku adeegsado mid ka sareeyo waa inaad adeegsataa si isaga aad barta ugu fuulaysan karto laakiin baray halka waxa la sameeyay isagu wuxuu dad hadii ma kan guri gubo oo gaas intuu ku shubo kabriid ku qabto waa sidoo bakhti kowar hadda gaas ku baxtiiso doonta ma dhici karaysaa marka waa inaad wax ka duwan ku baxtiisaa soo maaha
هذا تسيده معنى ما شكا عيارا ماها وعيري تدب تدكي بشيغية تدب باكو كلا حيران منا كلا دبغاتان كلا دروك سناتي ديغادانا نباشيداي ديغادان تدكو دحيسا انتي تنتوضا لحي ديغادانا نباشيداي دوادو كوهوريا رجعين اي كدامياان دوادو كوهوريا رجعين اي كدامياان دني قودو فرايا يعني قرشدو سيدا سينيسا كاس بي كدرايا ميل دادو باحنين waxaa jira duuleed oo dib rooti kulul baad digaraaradiisii xaska lagu la daatay duugo bimaayaan dakhrada la geysto waa daana culus oo raga ka tambeeya mala weela duugtay aan soo dabaale tartan laba ku dirire dahab loogu biray tamay la seexshada cawada danta laga lahaa waa inuu diinku guul helo duruucda iyo sheekadu dadka waxay baraysaa in dadaalku waxa yahay lanna dulmarka iyo ujeedadu dadka waxay baraysaa dadaalku waxay yahay dhanna dulucda sheekada dulxul baa ku yara jira iyo dalaasi laga wado duqo inaanu dheeray sida loogu daran yahay iyadoo ka diimoodayo moog habaarkaas awgiis ma daare isla duubka hibada doomarta cawska iyo daristu ka jecel yahay duqoniina lama dhayo hidna lama daweyn karo dadka aad ka dhalatay iyo dalka aad u dhalatay iyo nin la yidhi danta u tali dibindaabiyo ka ogow duco iyo xusuus iyo duug aad ka dhaxashida xilka daacad ugu hay hadduu layna gaarsii meeshay daraaddeed u galeen dagaalkii dibtiyo kulka lahaa dib u dhaca ka maare ee dumar iyo rag hawlgeli kartidooda deeqsii garajow sugnaato gol baa u dagatay alla dooriso kaadarka jiray maawe waxaan doodii kaga baxay hadalkana ku daayiri nin dabliqay rashiidow duxul buu ka daacaa ma darmaanta boodeedi daydaar u jeedaa ma daliilka muuqda iyo dhamac hoos ka daratoo istallaalimaysi iyo dambas baan aqaanaa halka dee waqtigu dibo dib baa looga sheekay ka daraa u magacbixi.